بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الآن تيم باخيارته هو ذا نجلا صوتي كسر دوا ذا دوا ذا يال وربحنا النجوا هذا إنه ورر كي ودم بيجي دورة شذا ما أنت كدا ذا يدلك كينيا دورة شذا ماذا تني ماذا دوا ذا يال ورك هذا إنه هلا نيا وح أشيج يا إن هرودع نتيجة ذا أما قيمة تي ودم بيسي لسمية أوكو ريو William Ruto oo ah madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya isla markaasina uu haysto 100% konton iyo waliba dheeraad sidoo kale kama fogo ninka kale isaguna la tartamaya ee ah hoggaamiyaha mucaaradka oo uu la socdo madaxweynaha hadda dalka ka arrimaya Raila Odinga daawadayaal warbixintan hadduu leedmo wararkii u dambeeyay ayaynu idin kula wadaageynaa iyada oo ay jiraan caqabado badan oo maanta doorashada hareeyay oo dhinaca rabshada iyo waliba dhinaca qalabka ay guddiga doorashada ku shaqeyn hayaan oo ayagana caqabado lagala kulmay taariikhda 9ka bisha 8aad 2022 waana habeenimo 4 ku soo dhawaada daawadayaal warbixin kooban inuu uga hadlayno waxyaabihii u dambeeyay ee ku aadan doorashada dalka Kenya. Doorashada dalka Kenya maanta looga dareeray oo ka dhacaysay dhammaan ba 47 gobol ee Kenya ay ka kooban tahay isla markaasina ay codeynayeen dadka badan 22 milyan oo ah dadka Kenya ayaa meelo badan oo kamid ah gobolka u dhacay iyada oo dadka ay codkooda dhiibanayaan. Inta badan waa la soo gabagabeeyay meelihii doorashadu ay ka dhacday. Waxaa doorasho aysan ka dhicin oo doorashadeeda dib loo dhigay waqti aan la cayimin meelo kamid ah gobolka xeebta ama gobollada xeebta ee dalka Kenya ee dhinaca iyo Mombasa. Dhinaca Soomaalidana iyadana rabshado ayaa ka dhacay degmada Dhadhaab oo ka tirsan gobolka Garissa ayaa meelaha dhibaatooyinku ay ka dhaceen ay kamid tahay ilaa iyo 6 ruux ayaa noo xaqiijiyeen dad aynu la hadalnay in dhaawac uu soo gaaray. Waxaa kale oo ay qaateen qalabkii codka lagu tirinhayay ama midkii lagu codeynayay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaana sheegay in aysan garan haynin dadka dhibkaasi ka dambeeyay ee xoogga ku qaatay qalabkaasi guddiga doorashooyinka ay adeegsanayeen. Waxa uu sheegay in qorshooyin kale uun ay samayn doonaan, haddana meesha ciidamo dheeraada la geeyay, sidoo kalena dad laga shakisan yahay la soo qaqabtay in ay ku lug lahaayeen rabshadaha maanta ka dhacay magaalada Dhadhaab ee ka tirsan countiga Garissa. Dhinaca iyo wajeer iyadana dhibaatooyin ayaa ka jiray, waxaana jiray meelo ilaa iyo xalayto iyadana ay dadka Soomaalida ah isku leynayeen oo rabshado daran ay ka dhaceen, iyadoo halkaasina la joojiyay doorashadeedii. Magaalada wajeer xaafadaheeda mid ka mid ah ayay ahayd meesha dhibaatada ugu badani ay ka dhacday. Waxaana la aaminsan yahay taageerayaasha dhinacyada ku loolamayay doorashada oo aad u badnaa in ay iyagu ka dambeeyeen dhibaatadaasi, waxayna ku doodayaan in guddiga doorashooyinka ee loo xilsaaray dhinaca ama West Wajeer aysan daacad ama dhexdhexaad ka ahayn doorashada kooxaha u tartamayana qaar ka mid ay u dhow yihiin. Dhinacaas iyo gobolka Wajeer oo isagu xad dheer la leh Soomaaliya, dhibaatooyin ayaa laga soo sheegayay maanta dhanba, iyada oo ay jireen dhibaatooyin kala duwan oo kuwa ka iman hayay dhinaca Al-Shabaab oo dadka u soo hanjabay, gaarina gubay, dad daldala hayay si ay u soo codeeyaan, la gaarsiinayay meelaha codeyntu ay ka dhacaysay, inkastoo markii dambe la geeyay ciidamo dheeraad sidoo kalena agabkii lagu codeynayay diyaarada helicopteris ee lagu geeyay. Haddana dadka cabsi badan ayay la kulmayeen waa kuwa xadka kulleelsan amaba aadka ugu dhow xadka ay Kenya la wadaagto dhinacaasi iyo dalka Soomaaliya. Labadaasi caqabadood oo ka kala imanaya dhinaca musharaxiinta iyo sidoo kale dhinaca Al-Shabaab oo iyaduna saameyn ku leh xadka ayay ahayn dhibaatooyinka ugu badan. Booliska dalka Kenya ninka ugu sarreeya oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu la hadlay ninka isaguna dhinaca booliska ee amniga ugu sarreeya ee gobolka waqooyi bari Kenya, waxa uuna sheegay inaysan jirin wax dhibaato amni darro ah oo la xidhiidha dhinaca booliska shaqadooda ah, laakiin dhinaca wax ka hallaabay ay tahay dhinaca guddiga doorashooyinka isaga oo sheegay in dadka musharaxiinta ah ee tartamaya taageerayaashooda iyo iyaga wixii inqilaab ee ay sameeyaan in ay tahay in guddiga doorashooyinku ay wax ka qabtaan. Si kastaba, guddiga dhinaca iyo Soomaalida oo keliya ayaa dhibaatooyin ay ka dhaceen, laakiin Kenyada kale doorashadu ay ka dhacday meelaha qaarkood, barito ayay dib uga bilaaban doontaa iyadoo meelaha qaarkoodna la soo gabagabeeyay. Haddaba daawadayaal, warka cusub
cusub ee aan doonayo in aan idinla wadaago ayaa waxa uu yahay wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya ee lagu magacaabo Daily Nation ayaa waxa uu sheegay sida hadda aad ka aragtaan qoraalkan screenshotka aan ka soo qaadnay in si hor u dhaca tirinta loo sameeyay ama qiimeynta loo sameeyay uu ku horeeyo ilaa iyo hadda codadka la hayo ama la tiriyay William Ruto oo ah madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya isla markaasina aan musharaxa asagu sida iskii ah u tartamahaya ee dawladda ka madax bannaan dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta waxay daba taagan tahay ninka lagu magacaabo Raila Odinga oo asaga oo Raila Odinga iyo Uhuru aabihii ay ahaayeen shakhsiyaadkii waddanka soo xoreeyay uguna noqdayna madaxdii ugu horreysay Kenya yeelato wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta aabihii madaxweynihii ugu horreeyay Kenya yeelato sidoo kale Raila Odinga aabihiisna waxa uu ahaa ku xigeenkiisa mise ra'iisul wasaare adu xilka ama awoodda markaasi baawarka ku xigta ayuu lahaa inkasta oo in badan Raila aabihii uu u tartamay ama uu ku dadaalay sidii madaxweynaha Kenya uu ku noqon lahaa in u suurta gali weyday laakiin labada qoys ayaa looga dambeeyaa amaba aa dadka taariikhda ugu badan ku leh Kenya waana qoysaska oo dhinaca presidential marka la yiraahdo ama taariikh ahaan ama inay waddanka soo xoreeyaan looga dambeeyo inkastoo uu jiro khilaaf iyo madmadow soo kala dhex galay oo dhinaca xilalka la xidhiidha haddana Uhuru ayaa waxa uu doonayaa in uu arrintaasi mid ka bedelan uu sameeyo oo taariikh uu ka tago isaga oo gacanta qabtay markii ugu horreysay Raila Odinga soona istaajiyey una ololeynaya oo beeshiisa kukuyada oo amnida ugu laandheereysan ama ugu tirada badan dalka Kenya ku qasbay amaba markaasi ku kasbaday in ay la codeeyaan oo ay la qaataan Raila Odinga. Si kastaba xogta hadda ugu dambeysa wargeyska Nation ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay oo uu soo qoray daawadayaal sida nidin muuqanaysa waxa uu sheegay in William Ruto ilaa iyo hadda uu haysto 100.6% halka Raila Odinga hadda uu marayo 48.93% William Ruto-na waa 100.6% sidaasi ayay u kala sareeyaan waa sida wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya uu soo qorayo waana la ogaa in ay labada dhinac aad isugu dhadhow yihiin waliba William Ruto oo asagu markaasi dadka markaasi dabaqada hoose ah ee Kenya iska gadeeyay sheegayayna in uusan asagu ahayn qoysaska dabaqada sare uuna fahmayo nolosha ay dadka Kenyaanka ah oo dad badan oo markaasi dabaqada hoose noloshoodu tahay ay ka mid yihiin inuu dadkaasi uu fahmayo nolosha meel aad u hooseysa uu kasoo bilaabay uuna gacan qaban doono dadka Kenyaanka ah ee danyarta ah laakiin markaasi uu ku durayo dhinacyada Uhuru iyo Raila Odinga inay boqortooyo yihiin ayna guriga madaxtooyada ku dhasheen ilaa iyo haddana ay ku jiraan sidaasi darteed aysan ma dareemi karin nolosha dadka caadiga ah ee banaanjooga ah magaalooyinka iyo madaxtooyadana banaanka ka asagu se uu yahay shaqsi dadka la mid ah laakiin raggaasi aysan dadka la mid ahayn ayna yihiin rag boqortooyo madaxtooyo ku dhashay ilaa iyo haddana madaxtooyo ku sugan maalqabeenna ah aan wax badan oo asagu uu ogyahay sinaba ku ogaan karin anigu wadooyinka ayaan lowska ku iibin jiray laakiin raggan iyaga oo dharcad oo dharagsan ayay soo dhasheen ilaa iyo haddana waa sidii marka waxa aan ahay shaqsi ka duwan dadka aad moodo in ay ayagu iska leeyihiin waddanka sidaasi dad badan ayuu ku kasbaday taageero badan ayuuna leeyahay waxaana loo badinhayaa haddii doorashadu ay noqoto mid cadaalad ah oo si saxan markaasi u dhacdo oo doorashada ay codadka loo tiriyo natiijada loogu dhawaaqo William Ruto in uu sareyn karo maadaama uu haddaba uu hoggaaminayo taageerayaal badan oo gobollada kala duwan ee dalka Kenya ka imanhaya ama ka codeeyayna uu asagu uu haysto hadallo badan oo dadka ku kasbaday xataa waa oo ay maalintii sabtida aynu soo dhaafnay isaga oo markaasi u muujinayay oo hintisa yaani ku macneynayay in uu ka cabsanayo in awood loo adeegsado laakiin haddii codka la tiriyo oo si sax ah doorashadu ay u dhacdo in uu guuleysan karo waxaa dhinac ka ah dawladdii oo dhan xoogaa takoor ayuu tirsanayaa isagoo madaxweyne ku xigeen ah waayihii u dambeeyayba Uhuru ayaysan isku feeneyn in awood loo adeegsaday oo waxyaabo badan oo xaq u lahaa xataa uu waayay waxyaabo sidaasi ayuu tirsanayaa Uhuruna waxa uu hadda gacan hayaa oo uu doonaya in uu soo saaro Raila Odinga oo dadka badan ay sheegayaan in uu doonayo
maadaama oo hadda da'diisu 77 sano jir u yahay Rayle in marka uu soo laaban karin markii hadda waqtigan uu ka dhamaado lana doonayo in sharciga waddanka la bedelo oo awoodda waddanka ugu sarreysa ra'iisul wasaare laga dhigo markaasina uhuru u heli karo sharci uu ogolaanayo in uu mar kale dib isugu soo sharro xilka ugu sarreeya dalka daawadayaal warbixintan intan ayaynu ku koobaynaa haddana waxyaabahi maanta dhacay doorashadii dalka Kenya bal aan wax yar iyadana aan wada daawanno hadduu la idmo in amni daraaddeed loo joojiyey doorashadii ka dhici lahayd gaar ahaana deegaanka Eldas halkaas oo shaqaaqo ay ka dhacday waxaana ay doorashooyinku markaasi aanay ka bilaabanin goobaha qaarkood goobahaasna waxaa ka mid ah deegaano ku dhereran xuduudda Kenya iyo Soomaaliya wararkuna waxay intaa ku darayaan in xubnaha al-shabaab ka tirsan ay u hanjabeen dadkii doonayay inay codeeyaan wararkaas iyo dib u dhacyada deegaanada qaarkood ka jira waxaa noo haya Xasan Cali Geelle oo magaalada Wajeer jooga asaarax inkastoo meelo badan oo gobolka waqooyi bari Kenya ah ay si nabad ah ku furneen goraha codbixinta ee dadku ay codkooda dhiibanayeen haddana waxaa jira meelo laga soo sheegayo amni darre iyo handaraad loo geysanayo dadka cod bixiyaasha ahi ee tusaale ahaana magaalo kan Wajeer ee aan kala hadlayo waxa ay ka kooban tahay 6 deegaan doorasho mid ka mid ah oo deegaanka Eldas ah waxaa tan iyo shalay ka taagnayd fuugo iyo xiisad u dhexaysay qaar ka mid ah ee taageerayaasha dhinacyada qaar ee ku tartamaya kursiga xildhibaanka deegaankaasi ku matali doona baarlamaanka dalkani Kenya shanta sare ee soo socota iyo laamaha ammaanka ee qaar ka mid ah taageerayaashaasi ayaa shalay ka biyo diiday mas-uulka guddiga doorashooyinka u matalaya deegaankaasi waxa ayna ku eegayeen in dhinacyada tartamaya dhinaca ka mid ah uu u xaqiinayo laakiin BBC-du arrintaasi ma xaqiijin karayso arrintaasi ayaa markii dambe sababtay gacan ka hadal dhex maray laamaha ammaanka iyo taageerayaasha musharaxaasi taa oo keentay in ay suurtagal weyday in qalabka codbixinta iyo horwadeenada guddiga doorashooyinkuba ay tagi waayaan goobihii ay ahayd inay doorashada ka dhacdo Eldas waxay ka kooban tahay ilaa iyo 27 goobood oo ay tahay inay codbixintu ka dhacdo waxaanan ilaa haatan ku xaqiijin karaa in goobahaasi aysan wax doorasho ah ka dhicin xalay rasaas ayaa laga maqlayay gudaha magaalada dad aan la hadalnayna waxay noo sheegeen in booliska oo damcay in ay kala eryaan dad caraysan oo kusoo xoomay agagaarka xarunta guud ee codbixinta magaaladaasi Eldas ay rasaas kor u rideen balse iyaguna rasaas kale lagu soo jawaabay cidda rasaasta booliska ugu soo jawaabtay ilaa iyo haatan BBC-du ma xaqiijin karayso laakiin guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Wajeer Maxamed Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in wax doorashaha aysan halkaasi ka dhicin sababkiisina waxaa ka mid ahaa Wajeer lix constituency leedahay saaki shan constituency waan ka bilaabnay codbixintay hal constituency oo Eldas weli aan la bilaabin hadda la jooga waqti hadda aan joogno waqti aan bilaabi lahayna 12-ka ahayd marka dib yar ayaa dhacay shalay ku saabsan nabadgelyada halkaas ka jirta shalay dadkii loogu talagalay inay aadaan polling station yalka ayaan meesha aadi waay shalay dib yaroo meesha ka dhacay insecurity yaroo meesha ka dhacday ilaa xalay waxaa nooga sheegay inay meesha ay dib yaraas ka jirin dad aan la garanayn hataa xabada ay meesha kusoo tuureen banaankii meesha laga bixi lahay qaarara ay ku gubeen oo dad aas banaanka laga gubi laakiin alxamdulilah wax gudaha galay malaha polling stationki iyo alaabta gudaha ku jirta iyo dadka gudaha ku jira kulli wax dhaawac ma gaarin dib kalena kama dhicin marka taa la ajlibad waa la soo bixi waay halkiiba xalay dadka ay ku mariyeen saakin arrintii waa lagu jiraa kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Wajeer Maxamed Aadan Cali oo warbaahinta la hadlayay oo arrintaasi kala hadlay ka dhacday Eldas dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Fred Matiang'i ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay mid ka dhalatay diyaar garow la'aan ka jirtay guddiga doorashooyinka waxa uuna beeniyey in wax amni daraa ay halkaasi ka jirto hadalkiisina waxaa ka mid ahaa Some instructors have been police 3 times since 3 a.m. this morning. That's what I'm from Sakamba. Taliyaha booliska wuxuu ugu wargeliyay tan iyo saaka saddexdii aroornimo saddex goor. Waxaan kale la xiriiray Mr. Kiyanda isuduwaha amniga ee gobolka Waqooyi Bari. Ma aanan maqlin dhacdo ba'an oo xagga amniga la xiriirta. Wajeer waxaa ka taagnaa ismarigaha markii dambe ay IBC xalisay. Mana ahayn arrin amniga la xiriirta. Waxay la xiriirtay maamulka doorashada iyo saraakiisha doorashada. Taasina waa shaqada IBC.
kasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Fred Matiang'i oo ka hadlay dhacdadaasi ka jirtay Eldas oo tan iyo shalay ay xiisadi ka taagnay taa oo sababtay in wax doorasho aysan halkaasi ka dhicin. Gal gobolka wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in amni darri lala xiriirinayo Al-Shabaab meelaha qaarkood laga soo sheegayo, maxaa ka jira? Faarax, arrintaasi waa jirtaa oo deegaano ka tirsan Mandera iyo Wajeer ayaa laga soo sheegayaa in rag la malaysan yahay inay yihiin shabaabku ay weerareen meelaha qaar, la sheegayaba in tuulooyin ay rag kubaysan rasaas ku soo rideen. Gobolkan wuxuu xuduud la wadaagaa dalka Soomaaliya, taa ayaana u nugleynaysa weerarada Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ku teedsan xuduudda. Xalay dabley la rumaysan yahay inay Shabaab ka tirsan yihiin ayaa sida la sheegay weerar ku qaaday deegaanka Carabiya oo ka tirsan Mandera ilaa iyo Saaka. Waxaa halkaasi goonaa isgaarsiinta labada sheegi karaya khasaaraha qabta ee halkaasi ka dhashay. Sidoo kale tuulooyin ka tirsan bariga magaalada Wajeer ee aan haatan kala hadlayo ayaa la sheegayaa in Shabaabku ay tan iyo xalay dadku u diidayeen, tan iyo shalay ay ilaahday dadku u diidayeen inay tagaan goobaha ay tahay inay codkooda ka dhiibtaan. Dadka deegaanka Tarfa oo ka tirsan meel yiraahdo Qoraf Xaraar ayaa loo sheegay in Shabaabku ay shalay gudeen gaari daabulayay dad doonayay inay codkooda dhiibtaan, balse madaxa guddiga doorashooyinka ee Wajeer Maxamed Aadan Caali oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qalabkii codbixinta deegaankaasi markii dambe la geeyey laguna geeyey